xildhibaan maxaad abiib xildhibaan ooyayay oo muxuu ahaayey gobolka saaxil shaqaalihiisii ka hadlayay heli maysa taamiga aad siidhiga ku tumayse yaa naasibraha iyo seedaha ku kala goyn waxay ahaw saboolkiiyo soo meer ku soo koray xildhibaan mubaarak xuseen maxamed xeeldheer oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada soomaaliland waxa weedo kala duwan u jeediyey xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo isaguna ka tirsan golaha wakiilada ee soomaaliland taasi oo dhowaan ka hadlay sida loo shaqaalaysiiyo shaqaalaha haamaha keydka shidaalka ee magaalada berbera waxaan rabaa saaka inaan afar kelmadood ka idhaahdo xildhibaan maxamed abiib xildhibaan ooyayay oo muxuu ahaayey gobolka saaxil shaqaalihiisii ka hadlayay beryahan dambena sideenu hore usoo aragnay uu markii horena ku soo galay siyaasadda dhaqanaan ragu lahaan jirin oo muxuu ahay kaba nooca uu hin iyo barora ula soo galay iminkana si aan professionaala ama aan muxuu ahaayey wanaagsaniin golaha iyo muxuu ahaayey fagaarayaashabaa uga dhaqmaya ugu dambaysay tii haamaha shaqaalihii haamaha oo sifo sharciga loo shaqaaleeyey oo uu markaa saami ka raadinayey lahaana muxuu ahaayey iyagoo gobolaysan iyo liiskoodi baan rabaa taasina ay muxuu ahaayey aanu hay-addii shaqaalaha iyaan dhowrka midna ahayn waxaanu haystaa in 4.5 wax lagu qaybsado oo muxuu ahaayey balaa shaqaalaha lagu qaybiyo laakiin waxaa la yidhi dheri walba ninka ku dhow baa laf kala baxa markaa shaqaalaha gobolka saaxil iyo 80% wax ka badaniba reer saaxil weeyaan sidii ogu dhihi ninkii loodhan jeer cabreere wuxuu yidhi ninka inantiina soo doonay waa nin adiga kugu socda marka haddii uu ku joogi waayey gacalnimadii iyo muxuu ahay geele u naga hayay waxa weeye tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa marka qodobka waxaan kaga baxayaa awsaamiga ka raadinayo saaxil heli maysa taamiga aad siidhiga ku tumaysee yaa naasibraha iyo seedaha ku kala goyn waxay ahaw saboolkiiyo soo meer ku soo koray waxa kaloo ah muxuu ahaayey ogeydeen isagoo waraaqa jeexjeexaya maalin oola mudane kale inaga horreysay mudanahaas aniga ayuu ahaay maarag xeeldheera waxaana magacayga qoray maxamed xasan saciid xildhibaanka oy saaxiibo dhow yihiin sidaa darteed oo ixtiraam waayey saaxiibkii iyo muxuu ahaayey aniga toona waxaa kaloo la socoteen inuu maalintii masaaradda qaranka la asixiyey ee waxyaaba laga yiqsood halkaa kaga hadlayay miisaska garaacayay sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa gabayada dambe kaa waan ku faahfaahin doonaa wixii maalintaa dhacay waxaa kaloo aynu daawanay markii jaamacadda cumuud laga eriyey oo ku eedeeyey muxuu ahaayey eex iyo qaraabakiil iyo musuqmaasaq iyo qiimaheedu ka sarreeya qiimaha jaamacadda Hargeysa waa run oo uu ka sarreeya waxa weeyaan jaamacadda Hargeysa Soomaaliland baa isugu timid sidaa awgeed arday badan bay ama inteegay qaataa ka badankii cumuud meelna uu kaga dhacay professorkii Salaamaan Axmed Guuleed oo ah shaqsi aad u wanaagsan tacliinta muxuu ahaayey Soomaaliland kor soo qaaday annagana macalinkayga hanu soo saaray ogeydin muxuu ahay shaqadii madaxweynuhu magacaabay commissionka muxuu ahaayey harcad ka dhaqaaqay shirka inuu ku qabtay xafiiskiisii markii uu la socon kari waayey xubnihii kale ee la magacaabay haddaba waxaan doonayaa inaan la wadaago gabay 9 gabay oo darandooriya oo muxuu ahaayey kan maanta ee la yidhahdo gurac ugu horeeyo oo ka hadlaya muxuu ahaayey habdhaqanka golaha iyo muxuu ahaayey fagaarayaashaba ka leeyahay kan gurac wuxuu ka hadlayaa maanta habdhaqanka muxuu ahay maxamed abiib iyo kaas oo ka soo dhexlay faamiligiisii waxa kale oo muxuu ahay sharaxayaa gabagani inay golaha fadhiyaan rag odayaala oo inaan golyeedaa aqoonyaha gaamuray iyo abwaane muxuu ahay guuniga qurbajoog waarnimaa dheeraada leh iyo muxuu ahaayey oo afkaalaya fusinba ku hadla waxaan doonayaa si gaara u sharaxo tudica ugu dambeeya gabagan gurac oo odhanaya haddii kale golaha dhaaf oo guriyo adoogaa galabta isku soo xidhay aduguna ka giile waxa aad naloo sheegay oon reer boorame ay noo sheegeen in dhaqankan kakan ee muxuu ahaayey liita ee muranka u badan uu abtigii lahaan jiray maalintii dambena uu isku soo xiray guri markaa isaguna uu wadadii hayo soomaalidu waxay ku mahmahdaa wadar iyo waaxid iyo ma waalan waxaan idin weydiinayaa aan bulshada weydiinayaa waxa 21 xubnood ee kale ee golaha arki waayeen ee maanta maxamed abiib uu arkaayo maxay yihiin marka waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa gabay gurac oo odhanaya ka hadlaya wixii golaha ka dhacay iyo muxuu ahaayey habdhaqankiisa hoga tusaalena uu siinayo isaga uu leeyahay gaabso wuxuu ku bilaabmayaa
inaad gabgablaysay iyo googoynta waraaqahiyo guddoonka diiday iyo hadda mis hadda mis soo garaacdo gariyo dood kuma heshidi garowso midkan ku wari adoon goobyaalino kartaada aan laalahayn garowshiina ku dari ayaa gabayo hadana gantaalaha lagu ridaa ninkaadu goleedo goosada dambe laga qosla adoon goobnimo ka tagin lafanaan wada gurayn golaan ixtiraamayo ogsoon inuu inoo golyaad aqooyaha gaamuriyo abwaan guunay fadhiyo giddigoodna ay rabaan guddigoodna ay wada rabaan garaadkoodna ay hadlaan haddaad gardarya catow golaha ka baroorto ilmada gabax kaa tiraa garkaaga ay qoyso oo gafuurka xumbadu dareerto god bay kugu sii ridaayo gartaaduna way luntaayo geefkaa ninka geystay iyo gardarana lagu waraa ee garowso midkan ku wari ilaan ixtiraamka guud iyo gobonimadu waa hadalkood soo gaabisiyo dhuxurkaad guud marta gobay caadadeed tahay garowso midkan ku wari gafuurkood taagta iyo madaxood gaabisiyo garbahoo lagu soo qabtiyo gudoayda iyo guddigii hore waan ka baxay gunbay caadadeed tahay garowso midkan ku wari haddaad u goleyda xaajo iyo gowra carra kale adoon geliyoon ahayn geerkii xaadda iska kicin ayaa la ganaa warmaha goljeedciyo meesha nugul garkii wadnaha uu ku yaala gudida gudbaa xusha adoon garashada halmaamin xuskana aan gelin cayb gar waa loo wada islaame gunto dhux ereyadaydan inta aanad gelin barmuudiyo madweynta gunteeda hoose libaaxu gowsaha lisaaye ka giigeen aadamuh haddii kale gurboodkiiyo inta guri ku nooshiyo waxma garatada u hees gurirac baad u dhaaltay tegin goobiyaha hargeysiyo goljarna iyo sheedaha inta ay garaadkii garashada ku maqantay oo guriga ibraan jokar cba tv hargeysa